magaalada xamar oo maanta aan ku sugannahay laamiyo qurux badan loo dhisay hal daruur markay daada ama hal roob uu daara biyay raaca waxaan wada ogsoonahay dhamaanteen access-ka halkan ku iman dhibaatadan maanta ku qabnaan ogsoonahay laamiga in la dhiso waxaa ka muhiimsan markasta in switch-ki ama drainage-ki la habeeyo wixii dhimana la dhiso dadku way bateen gurihii waa la wada dhisay kasoo bilow suuqa xoolaha ama maxaan ku raahdaaye meesha ugu shaysa magaaladu qof walbaba magaalada foorkii bad xaggeeda isaga soo dhisay gurigiisa mutaleel iyo wuxuu mariyay maxaan ku raahdaaye interlog biyihii halkan isoo wada aadayaan meel ay ka baxaan iyo meel ay maraanna maraha war mas-uuliyadda halkan ama gobolka banaadir maamul gobolka banaadir ee laami aan isla ku faanayo markuu roob da-ana meel la marana aysan jirin ummaddana ay go-doomayaan biyihiina ay qaadayaan taas naftigeeda u baahan qorshe aragti inaan ka yeelano waxaan rabnaa marka mudane guddoomiye dadkii way ba-een meelaha wabiyada ay marayeen saddexda webi maxaan ku rahdaa shabeelle iyo jubba iyo dawr waxa weyaan warkooda ma jira magaalooyinka dhexmarayo magaalooyinka kale wiida ay marayinina wixii dhacay mediahan ka aragnay oo wax nool ma jiraan arrinkaana way ku dadka xoolahooda way ba-een naftooda way ba-een geedahay saari yihiin wax ay hugdaan ma lahan waxaa ugu sii daran magaalooyinka wiida ay maraan oo maxaan ku rahdaa kala go-an oo xataa garoonkooda haddii waxun xataa gargaar yar uu gaaray xataa qaybta dhanka kale waxay u gudbaanaysan jirin waxaan aad ugu qaraa magaalada beledweyne magaalada beledweyne la yidhaahdaa wiiga shabeelle waxa weeyaan beledweyne ka hor ilaa taqriiban 400 oo tuulo ayuu soo dhex maraa wiiga shabeelle oo ilaa uu ka dhammaado maxaan ku rahdaa goobweyn tago dhibaatada ka jirtaan ogsoonahay magaalada beledweyne waxa weeyaan garoon oo maxaan ku rahdaa markastaba yacni dad ay ka degi karaan oo xataa dadkii xaaladooda la hubin kara ma lahan haddii laga dego oo marar qaarkood u yira qalalana waxaan ogsoonahay xataa wixii la diray magaalada labada buuroo dadku inay kala saaran yihiin inta u dhexaysa ay biyihiin oo dadka hadda galbeedka beledweyne degan waxaba yaraatee dowlad xataa xaaladooda ka warqabta ma arkinaysin iska dhafan waxa gaartay aysan jirin maba loo tegi karo hadda lataa yani la hubin lahay xataa mudane guddoomiye waxaan qabaa waa nasiib maanta in halkan ay noo taalo miisaanida la qaybinayo miisaaniyad kastoo la qaybiyo arrinkan maalinka soo abaarnina way timaadaa iyadoo biyo baxay jirtana way timaadaa ibid baanan arag wakiilada shacabkaanu nahay miisaanid u gaara xaalad deg deg ah oo bili aadanim hadday dhacdo maxaan ku rahdaaye arrinka wixii lagula tacaamuli lahaa ama bajet meel u yaalla inaysan jirin guddoomiyow waxaan qabnaa arrinka asiga ah inaan miisaaniyaddana maxaan ku rahdaa saddexda bilood oo soo socota qoondo gaara arrinkan ay ku yeelato baarlamaankeenana guddi aan marxalada gaar ee ku dhisnayn oo arrinkan sanad walbaba soo noqdo waa ceeb inaan sanadkiiba aan laba jeer marna abaar iyo biilaan ka cabaadna marna aan biyo ka cabaadna waa foolxumo iyo ceebe saasna ummad iyo qaran laguma hogaamiye guddi gaara oo noogu xil saaran oo khubura ah oo arrinkan takhasuskooda iyo khibradooda leh dad wasiirre soo ahaan jiro waxaan kasoo shaqeeyey dad injineero ah oo shaqadooda ay tahay iyo dad kale oo aan baarlamaankaba ku jirin waa la heli karaa guddi nuucaasi xafiis gaarkaan ugu xil saaran intaan samayno hay-adda ama xukuumadda halkaan aan ugu yeerno horta arrinkan waxay qorshe ay ka leeyihiin iyo waxay ka qabteen iyo waxay u hayaan halkaan aan ku weydiino ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees